aadna waxaan ugu faraxsanahay inaad waftiga culus ee heerka sare ah ee gudoomiye rugta ganacsiga ku jiro salaadiintii odayaasha qiimaha leh dareenka wanaagsan ee islaamnimada ee soomaalinimada na aada wataan labadaaba aad iyo aad bay qiimo weyn ay noogu samaynaysaa. Dareenka wanaagsan ee aad wadaan iyo taakulaynta aad wadaan meeshaad ugu talagasheen ha ahaato ama gacmaha guddiga loogu talagalay gurmadka ha ahaato meel munaasiba oo gogolah aad ku wareejisaan ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen, hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dowladdu idinla shaqayn doontaa insha allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale la ysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkana marmarka qaarkood gurmad idinku abadnaateen way ka imaan jireen, idinkuna mar walba halkan wax ka dhacaan Soomaaliland waa usoo gurman jirtay. Markaa wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annagu waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, soomaalinimada leh, walaalnimada leh aad noo soo dhoweyseen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waajibka aan u soconaana waxa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo ay naga dhexeeyey, sidaa uu wasiirku sheegay marar horena dhacday. Marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aa noogu timaadeen. Insha allahu ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambana inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecelahay inaan muxuuahaa aynu isaga qayb qaadanno wixii inagu soo kordha oo aynu xogogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi oo ah Jamhuuriyaddii Soomaaliland, runtii madaxweyne iyo shacbibada waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka beledweyn. waxaanu jecelnahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xilsaaran hawsha ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno beled weyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha allahu. Waase jecelnahay inaanu beled weynna soo eegno si aanu ugu warcelinno dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Aadna waa ugu faraxsannahay. Anigoo ka hadlaya magaca guddiga fatahaadaha ee ka kooban culimada ganacsatada, waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wafdi qiimo iqaaya leh oo ka yimid Soomaaliland oo gurmad ah, gurmad fiican wada. Runtii gurmadkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmadkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga. Marka waa soo dhoweynaynaa runtii. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Runtii markii koowaad maaha iyo markii labaad soomaalinimada isku xirnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay markasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen. Marka soo dhowaadaan leenahay runtii dad culus oo qiimo leh oo iimaan jiray baa noo yimid oo wafdi culus ah, waa soo dhoweynaynaa insha allahu tacaala. La soo dhoweynayo guddida ka timi geyiga Soomaaliland ee u soo gurmaday walaalahood oo isugu jirta culimmadii magaca kulahay dalka iyo baacmushtarigii, waa labada institution ama hay-adood ee dadka Soomaaliyeed u shaqeynayay 30 sano u dambeysay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalada bini'aadan oo la xadli. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxay suhurka, waxay sasiinta iyo waxaystarka. Marka waanu idinka mahadcelinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii beledweyn ee Allah caafimaadka u kordhiyey Abwaan Hadraawi
وسوغانتي نو شيغا انو ما ما تيغين لكن قف ولبا سومالي و مقله ودا ودا ابوان كارير برعبا غارسيي ان داير تحت هذا سو كعيسي ان بريها كونفورت ايمن بلد وين ي قيمه هي لادهي ان وحنا انا عودكه كو بيرنيا ان انا كو هادليا مغا حزبغا هيملا قران ان وفديغا شرفت له دريقه دهر او سو مري ولالهود سومالييد een gurmadkooda een ayaan leeyahay soo dhawaada arintaasii waxay dalil u tahay ama ay tusaale u tahay dadka waxa ka dhaxeeya ee maaratay aysan ku kala tagi karin iyo xiriirka Soomaalinimadu inuu sanahayn een mid runtii dhamaan kara si walba oo waxyaalaha qaar kood laga yaabo een in loogu kala aragti duwan yahay een arintan marka dareen gaar ah ayay leedahay caawimaadaha ka yimaada meelaha kale waxaan moodaa caawimaada ka timaada Soomaaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan een shucuurada kale waana fahmayna arinta iyada ah waxaanu leenahay soo dhawaada mar labaad ama saddexaad.